waxa weeyaan waxa la yiraahdaa shayga wixii uu dhaqanka u lahaa waxaan ahayn haduu sameeyo waa ka qiimo badan yahay waxa kaloo dhan hadday gabar gabaydo ninna uu buraanburo aad bay wixii la yaqiinay uga duwan yihiin uga qiimo badan yihiin marka nin sarkaale hadduu qoro sheeko dhaqana oo dhaba aad iyo aad bay runtii akhriskeedu u wanaagsan yihiin waa buugta kale uu ka sarreeya marka marka buug la eegayo hebelow lacagtaa qaadoo buug wanaagsan ii soo iibi hadduu qofku yidhaahdo kow buugga waxaa laga eegayaa waa magaca magac fiican oo gaaban inuu leeyahay buugga ambad labadaa shuruudood uu leeyahay magac gaaban oo wanaagsan oo magac dhaqameeda ayuu buuggu leeyahay waxaa kaloo laga eegayaa buugga la soo iibinayo fariinta buugga uu xambaarsan yahay gudaheeda buugga waa lagu iibsanayaa isaga oo qof baa kaaga sheekeeyo ku yidhi buugga waa buug wanaagsan oo akhriyay isagu waxaa kaloo buugga lagu iibsanayaayoo ninkaa ee kuu soo dirtay aad ugu xulaysaa af soomaali fudud hadduu ku qoran yahay oo fiican af soomaali fudud oo fiican hadduu ku qoran yahay buuggaa waad iibsanaysaa midda afraad ee aadka loo tixgeliyo waxaa ka mid a qoraha buugga qoray ilaa heer qoraha buugga qoray waxaa la gaarsiiyaa in la yidhaahdo hebel wax kasta uu qoray ii soo iibi maxaa yeelay wax xunba ma qoro wax fiican buu qoraayo bulshada la jaanqaaduu qoraa marka aad iyo aad buu buugga markaan eegay u wanaagsan yahay waa sheeko runtii dhaba wacyiga iyo waqtiga maanta aynu ku jirno ka turjumaysa magacyo fiican oo af soomaaliya gudaheeda uu ku jiro oo maanta loo baahan yahay runtii in lagu baraarugo ambiyo iyo guuleed iyo magacyo caynkaayo kale oo magacyo soomaali ah ay ku jiraan beri dhoweyd baa sanooyinka adi dhowr iyo 2000 xoogaagii ayaa talyaaniga waxaa nin cusmaan la yidhaahdaa wuxuu ku dilay nin talyaani ah ayuu ku dilay waxaa la yidhi ninkan cusmaan la yidhaahdo waa soomaali ha la qabto dadkii soomaalida oo dhan baa shaqadii aadi waayey oo meel walba cabsi bay noqotay arrintii markii arrintii la baaray waxaa la ogaaday ninku inuu eritareyaan yahay ayaa la ogaaday magacyada soomaalida a markaasoo kale dadka way badbaadiyaan shire iyo guuleed iyo hadday arrintu ay tahay oo magacyada kale dadka aynaan kaga duwannahay ilmuhu ay leeyihiin ama qofku uu leeyahay aada iyo aad bay markaa iyay u badbaadinaysaa qofkaay u badbaadinaysaa marka anigu waan ku talin lahaa qoys kasta oo ama gudaha jooga ama dibadda ha joogay aabayaasha iyo hoyooyinku war u wada bixin maysaane magacyadii soomaaliga ahaaye mid ku dhexdara markay lumaan soo qabta oo kuwii kale markay lumaan mid soo qabto gabar ama wiiloo magac soomaali leh ku dhexdara waxaan rabaa hadalka dad badan baa iiga dambaynayee geedka la yidhaahdo dhilowyahanka ama qadowga dhulka kama baxe ee geedaha kalu ka kor baxaa soomaalidu waxay noqotay waxsaar bay yeelatay wax kasta oo xumaana soomaaliday ka dul baxaan bal wax walba adiga fiiri burcadbadeed fiiri waa soomaali argagixiso fiiri waa soomaali musuq maasuq fiiri waa soomaali dadka baahan fiiri waa soomaali kuwa ugu qax badan qadow baynu noqonay qadow geedihii bay soomaali sidii qadowgu geedaha uga kor baxay dhibaatooyinka nooga kor baxeen waxa loo baahan yahay in dadku marxaladan adag wax la qoro oo mawduucyo muhiima sida maxamed oo kale hadda mawduuca uga qoray oo kale wax looga qoro oo jiilka dambe wax loo qoraya maxay tahay war dabkaa horaa looga gubtay ka wareega meesha yaan lagu gubaynin mar labaad yaan lagu gubaynin waa ka baxayaa sheekada eh dad yahow waxaa jira laba shalay baa jirta laba maantana way jirtaa laba berrina way jirtaa laba shalay baa jirta oo shalaydii hadda noo ahayd bahalkii arbacada noo ahayd maanta ilaa khamiis bay ahayd shalay bay ahayd shalaydii taariikhda ee axmed gurey sayidka ee halgamayeena shalay bay ahayd laba shalay baa jirta laba maantaa jirta oo maantadan khamiista aan joogno waa maanta maanta adduunyada waxa ka jirana waa maanta oo ay tahay inaynu eegno adduunku siduu u nool yahay uu u socdo
laba bari ba jirto oo baridan aynu u socono hadii alla nagaarsiye jimcaha waa bari waa bari barida mustaqbalka ee soo socotana waa bari kale oo bari ka maalin in wax loo dhigto loo dadaalo loo baahin marka anigu taladayda waxa weeyaan dhibaatada dadka iyaga keenay ama ay ku dhacday Soomaalida iyadu ma iska saari karta marka waan ka baxayaa dardaaran baan dhalinyarada uga tagaya qof baa waxa lagu yiri war dadkii shir wacyo way fadhiyaan qofka da'diisa markaad rabto inaad weydiiso war sayidkii ma ogeyd dheh war xornimada calankii lixdankii xaqeed joogtay dheh labada hadduu mid wax kaaga sheego qofkaa waa tagay waa qorax galbeed wey war dhalinyaroy dadkii qorax galbeed bay noqotay meeshii idinka ayuu masraxu idin banaayay war masraxan waxa loo baahan yahay dalka inaad wax ka qabataan baa loo baahan yahay haddii kale toban kooxood ama toban nooc oo kala duwan oo siyaasadeed oo wada baal kale intaa kala gashaan idinku islaaya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah